Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasto naga daawanaysaan waa aminti shaashada Star TV aad ka daawan jirteen barnaamijkeena hal abuurka hirgalay oo markasta aan idin hor keeno hal abuur da'yar maxaa la yiraahdaa qof han iyo himilo leh oo bulshada wax ku soo kordhiyay rabana in lagu daydo waxaan idin hayaa caawa horta anigu xagga gabdhaha waan jecelahay caawa ciid baabay tahay maadaama inaan aan wareysanayo waayo waxaan jeclay markasta hablaha har abuurka aynan kor u soo qaado oo aan markasta suugaantooda aan iskaba dhigdhigaystaba waayo habluhu waa halka in kaliya ee nolosha in maxaa la yiraahdaa ka bilaabmayso nimco xasan axmed gayadeen magaca labaad idiin sheego wada garanaysaan basha daawadayaasheedana daawanaya waxaa laga yaabaa inaad tiraahdaan nimco waanu garanaynaa nimco waa nimco wadani hore aad u aragteen caawa idinkuma cusba intii ay ku cusubtay baanu baraynaa inta kalena way wada garanayaa suugaanteeda quruxda badneyd inay tahay hal abuur da'yar oo weliba qaybta dumarka dee iminka kooxda usoo kacaysa ee raggii la looltamaysa ee leedee gabayadii baanu idigu haysanaa dad ismoodaysaanun idinku inaad wax gabaydaan nimco ku soo dhowow barnaamijka hal abuurka hirgalay iyo shaashada Star TV. Aad iyo aad baad u mahadsantahay xamda, waana ku dhowahay barnaamijka walaal. Adiga ayaa mudnaantale nimco oo noo soo ajiibo noo yimiday si aad nagala qayb qaadato barnaamijka hal abuurka hirgalay nimco haddii aynan suugaantaada caawoon dhex dabaalanayna midda kalabaad bushaar aamanu sidaa daawadayaasha iyo weliba inta af soomaaliga ku hadasha nimco waxay noo sidaa maahmaahyo cusub oo iyadu ay noo samaysay wixii aynu ku mahmaahi jirnay oo dhan halkaasaan iska dhigaynaa kuwa nimco caawa inoo sido aynu wadaagaynaayo dee maadaama jiil cusub ay nimco ku jirto inoo soo saartay maahmaahyo cusub iyadoo weliba ka baaraandegtay oo aan hal abuuro waaweyn iyo abwaaniin laga dambeeyo soomaaliga ee dhaqankaba si fiican u yaqaana ay nimco u bandhigtay lagu yidhi waa sax ayay rabtaa caawa inay nala wadaagto dee maahmaahdeedaas maynu qaadanaynaa nimco nimco waa tuma. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn horta waxaa mahad iska leh Allaah subxaanahu wa tacaala isku keenkeenay inagoo caafimaad qabna. Marka labaad nimco waa tuma. Nimco waa inantaad arkaysaan horta magacayga waxaa la yiraahdaa Nimco Xasan Axmed, waxaan ku magac dheeray nimco wadani. Waxaan dhashay sanadii 1993 waxaan ku dhashay degmada Godo Weyn ee gobolka Saaxil, waxaana ku dhashay gaar ahaan miyiga la yiraahdo Garbakeyle. Isla degmadaasi Godo Weyn ayaan ka bilaabay waxbarashada dugsiga hoose, waxaanan ka dhigtay dugsiga hoose anoo dhiganaya ayaan ka imiday Hargeysaan u soo wareegay. Waxaan ka bilaabay isla dugsigii baan ka sii waday, waxaan Hargeysa ka bilaabay waxbarashada dugsiga hoose dhexe Sheekh Cali. Markii aan ka gudbay Ayrka waxaan tagay dugsiga sare ee Warnacadde Secondary School. Waxaan dhigtaa mid ka mid a jaamacadaha dalka, waxaan dhigtaa Adna Aadan University, waxaana bartaa fakalka Mulweyfriga. Suugaanta haddaan usoo noqdo xamde iyo xagga halabuurnimada, waxaan bilaabay sanadii 2008 waqtigaasoon dugsiga hoose dhexe dhiganayay. Inahaasu ma oran laha taariikhdeedu waan kusoo koobay. Maasha allah, nimco marka la leeyahay hal abuur qaybina way hidaysataayo dee awowyaasheedii faamilkii abtiyaashii ayaaba dee gabaygii iyo suugaantii ku dhex jira qofna waa haybad Ilaahay isaga siiyey oo isagoon dee faamilkii aan qof ka mida aanu gabiyin buu isagii gabayayaa. Marka ma odhan karnaa taadu talo labadaa dhinacteed bay raacsiisan tahay? Horta xamdey, waan odhan karnaa waa hidde. Oo xaafadayda way jiraan dad suugaanta sameeya, walow aanay gabay sameyn haddana sameeya qayb ka mid a suugaanta. Dhinacna waan odhan karnaa waa hibo oo dee maadaama xaafadaydii aanay jirin cid kaloo iyadu gabayga samaysaa, taa qudheeda waxaan odhan karaa hibe iyo hidde labadaba waan isku darsaday. Maasha allah, caawa nimco su-aalo maahmaahiyo maxaa la yidhaahdaa gabay iyo weliba jiifta inoo haysaa nimco aan kula wadaago jiiftada ugu horeysa ee maxaa la yiraahdaa inoogu furi doona barnaamijka kama xiisa dhacayna caawa dhan inaga inala joogtaa hana ka dheeraanina shaashada Star TV waxaa la yidhaahdaa tiiraanyo gabayga inoo hayso dee maxaa la yidhaahdaa dhallinyaradii bay naga wada tahriibtay wataa badihii qaar madhiyeen qaar magafayaashii haystaan ay sawiradoodii oo murugaysan ina soo barbar dhigayaan si aynu dhalinteena ula wadaagno oo aanay qofka imika tahriib u xirxirana uu iska dhigta heeriyada kii joogayna Ilaahay haynooga soo furto nimcana la wadaag tiiraanyo. Maansadan tiiraanyo xamday waxay soo baxday 18-kii bishii 4-aad 2016 maalin sabtiya.
runtii maalintaas waxay ahayd maalin aad u murugo badan. Dhalinyarada reer Soomaaliland waxay u bixiyeen Black Day. Waxay ahayd maalintii dhalinyarada faraha badan ee reer Soomaaliland ay ku halligmeen badaha. Marka maansada tiraayo, horta erayga tiraayo haddaan macneeyo, tiraayo horta waa murugo. Waana dhacdo xanuun badan oo xasuus adiga kugu reebtay ayaa tiraayo la yidhaahdaa. Marka maansadani horta taariibkay ka warramaysaa. Marka koowaad waxay ka warramaysaa dhibaatada uu taariibku leeyahay, sidoo kale waxay ka warramaysaa yacni khayraadka iyo yacni waxyaabaha muhiimka ah ee waddankeena ku duugan, isla markaasna inay inagu ogeyn. Ugu dambeyn waxay kula talinaysaa maansada tiraayo dhalinyarada inay waddankooda aaminaan, isla markaasna ay ka faa'iidaystaan khayraadka ku dheehan. Waxayna ku bilaabantay tirinteeda maansada abwaan weliba taagtii wuxuu tabanayaabuu tixmaruun ku sheegaa aniguna tusaalaha ku tilmaamay meeshii aan ku taami jiray beri taariikhni maan baran tafaasiil ma dhiibo talo lama waraystee tuhun maaha maansadu ogow waa tudhaalo adaan kugu tala galay afartaa tisaan dhigay iyo tiir dheh maanseed tooxuna ma waaro tuur male hubsiintuye tooxuna ma waaro waa takoor naftaado tuur male hubsiintuye ma tafsiiray sheekada arrin iga tan weyno aanan taaban karin baan la tasoobay waayadan aan idiin tilmaamoon tix ahaan u sheege tamaam ii dhegaysto tiiraanyadaydiyo ila arag tabaadsiga adoo toomin karayaad gaalka tuugsanaysaa adigoo tacliin loo lagu taabogeliyo aabboo tabcaaniyo hooyo tamar daraysiyo taharow walaalkiyo toosanay walaashaa kugu tooxayaan baad u tallowday meel jaan ninkii talada diidiyo tusaalaha wanaagga leh taariikh madowba loo toli hubaashii waa adigaa takoormo waa adigaa tayada dhigay maxaa wiil tis qaado tubta wacan ku joogo dadka khayrka tarayo xumahana tirtirayo tamashlaha dalkiisana taariikh ka reebo weligii taraarine samuhun ka talin jiray markii uu tahriibu liibiya ku helay tiix uu talyaani gaadhu teeb kare garaacdo yurub buu tareen dhigay meel gaala tubanto soomaali teelteel laba taaganyiin buu isaguna la tacajabay talaalaan ba-ayn buu turuqyada ka qaatee wuxuu tuulay suuqii sawir timuhu dheeryiin oo tunkiisa dhaafeen ku tuntoo surwaalkii baridii tawilan tahay oy taagan tahay meel barta aan tabayne tareennada u raacnaa barta aan tabayne tigidhada u doonaa barta aan tabayne hurdada uga toosnaa waa tacaddi raadsee ma wax loo tubnaado dadka loo tahriibsha taageerayaashiyo inta ila tis qaaday su-aashaydu waa toos kuna taabanayse tartiib iila eego dhanka togan bal faalle afartaa tisaan dhigay iyo tiir dheh maanseed tooxuna ma waaro waa takoor naftaado tuur male husiintuye taalooga qayrka triig beena weeye turuflaha shisheeyuhu taalo yaanu ku noqon taransiimadiiba tolay nagu abuurto badweyntaa talyaanigu dhalintii tur siiso waxay dhinac u tuurtay toociskii ku badisaba bahaluhu ku taagsade maxaa oday tijaaro ku taxaashay lacagtiiyo hooyada tabaalada ku soo turunturootee tamaandhada gadaysiyo maxaa waalid cabbaay maxaa wiil tog dheeriyo toon iyo hargaysiyo tog wajaale iyo hawd awdal tamashlaheediyo ku tanaaday soolo saaxiib lagu tacliin baray tolkii ay ka sugayeen inuu nolol tallaaliyo taawilaad banaag badan taageeridoodii tuhunaan la filaniyo tabcaan buu ka qaado bilowgiisa tooraha tukubuhu ha jooge wuxuu xaday tallaabada ogow taladu waa laba midaad adigu tuurtiyo midaad taabi weyde baddii buu ku tooso mar qudhaata tau yidhi sidii tuunyadii hawd ayuu meelu taabuu taageerto waayo dhimashuu ku tala galay
tarmiyo dhibaatada waalidka wax ma tarin adiguna ma taransade tartan weeyo nolosha iyo adnatiigso dhinaca adigoo tan joogaad soo taaban guushe haw talaabin meel kale ha isku tolin shisheeyaha una taa abdalkaago tayadiisa soo saar ruux aad ruux la taba iyo taashirkii ahaatidi sidii tuug waxadayba jeel lagu taxaabiye u turo naftaadana toori haw banaan dhigin weligaa tan uun joog meel kale hata u odhan waddankeennu waa taam nimcadaa ku talaxdo khayraatif weeyaan kalluunka tomaatiya tuludeenna geeliyo tiradooda adhigii watu aan la goyn karin beeraha tigtiganoo taawilaayo ruuxii tamargelin lahaayo ku tuhmaysa adige adoontiin ku beerayn ka tirboodhka geedaha ta faraaruq waa ceeb tacab waa maguuraan towsi waa balaaye waa inaan tab iyo xeel ku tallaabsanaayo wixii maanta taagnaa u tabaabushowno aynu wada tursiinna maskaxdiinna tuujo tashadoo wax keeno taa kulaynta gaalkana haw teela dhiganina tiiqtiiq sinacabka hatuna sule sar nimcay anigu waaban kula qiirooday maxaa la yidhahdaa tiiraanyo gabay ay ka muuqata bay ahayd maalintaasna maalin ka tilmaansan bay ahayd maalmaha kale waxaa ku madhay dhallinyaro soomaaliyeed oo tog dheer weliba xoog ugu sii badnaayo reero dhan oo guryo faraxsan mar keliya laga qeeliyey maalin argagax wadatay ahayd oo la ilaawi karaynin maalinta nimca maasadan inoo tirisay waxaan rajaynayaa dad fara badan inay ku waana qaataan oo intii dibadda nagaga maqneyd waabay tagtayba inta kale ay noo hadho maasadana dhiirigelin ay u noqoto isha alla nimco nimca weli caawa mar iyo laba iyo saddex kama bogan karno maasooyinkaaga iyo gabayadaada iyo weliba jiiftadaada inkastoo maahmaahyo cusubna ay inoo harsan yihiin oon daawadayaashu halka ay naga soo eegayaanay leeyihiin talo maahmaahda imikaad ku dhawaaqdide maxay noqonaysaa nimcay marka laga hadlaayo dhallinyarada weliba hablaha mid iyo laba iyo saddex baad arkaysaa inan hal abuura inkastoo imika bugaagtii ku badan yihiin haddana inan maasa iyo gaba iyo weliba jiifto dee halkaa la soo fadhiisanaysaa way yar tahay talow caqabadaha haysta maxaa ka mida maynu socon karnaa horta walaalo hal abuurka oo dhan caqabada haysta si gaara markaan uga hadlayno haweenkana waxaa jira caqabado badan oo hortaagan caqabadaha waxaa ka mida marka hore inanta ama hablaha intooda badan ayaan aqoonsanayn bayaga hibada ku jirta waxaa jira dad fara badan oo hibadooda ku dhex lunsan tahay oo aan ogeyn marka aad aqoonsato hibadaada ee aad garato waa markaa kuu horseedi karta inaad waxaad hayso umada la wadaagto sidoo kale waxaa jira qaar hibadii isku og laakiin cabsanaya oo ka cabsanaya inay dadka usoo bandhigaan cabsiduna waxyaabaha ugu waaweyn ee dadka horumarka ka hor istaaga waxaana la yidhaahdaa waa jeel yacnii ka duwan oo ka adag jeelasha caadiga la galo marka labadaa shay baan odhan karaa hablaha wuu ka reebay ama yacni way ka dhex muuqan waayeen bulshada marka waxaan odhan lahaa hablaha cabsidana banaanka iska dhiga himadiinana aqoonsada oo dadka la wadaaga kartidiina iyo sugaantiina iyo weliba de sidaad dumarkii horeba dee nimcay soomaalidii horeba rag iyo dumar de way kala ridan jireen iyadoo joogta maxaa la yidhahdaa meel fog ayay haddana kasoo jawaabaysaa silsiladii marka waxaan rajaynaya inay noo soo noqoto oo hablihii dee sugaanta haye iyagu lahaa malaha ha odhanin inay dee tusaale u noqoto yidhaahdaan halkaa ku dayda hablaha hal abuurku mareen nimco waxaan haynaa maase kale weliba jifto ah fiiro dheer tolo waxa fiiro dheer waa wax sheed laga arkaayo maxaa la yidhahba meel fog dee laga fiirinaayo maxay noqon kartaa talo fiiradaa dheer ee caawad noo haysaa nimco walaal fiiro dheer waa mid ka mida maansooyinkayga weliba waa mid ka mida maansooyinka aan ugu jecelahay sababta aan ugu jecelaha wey marka hore maansadan aniga ayaa nafteyda kula hadlay oo ku waaniyo wuxugu sheegay markaa nafteyda wuxugu sheegay kadib ayaan dadka la wadaagaya markaa waa maanso waano ah oo dhinacyo badan taabanaysa maansada waxay soo baxday 17-kii bishii koowaad ee isla sanadkan maalin salaasaa waxayna ku bilaabmaysaa sidan inaad ficil samaysaa furayaasha noloshiyo farxad bay abuurtaa ogow faraha laabani inaad faaruq noqotood cabsi foolataabay foori kuugu yeedhaa adna fulay ha noqonine fiirfiiri meeshaad ku furaysa geediga fikirkaagu yuu noqon
وحو فلاي والالكا إناد فرافرايسي فالاقارا كينو فهن كاقا ديري فريد أدكو نغوتي دي روحي إيشا ريس فوقدي ويهي فارحو وكسونو فلارها قد بايييو فلاقينتا آدميقا تدكو وافد هورو ويفيدين أدونك إناد في عانتهاي قرو waxa jira fadooldoon arintaada waxa jira fadooldoon arintaada farayo feerahaaga tiriye inaad fooftay garansi hadaad maanta fagantood fagaaraha ka maqan tahay bari baad furayno adaa fulin wax qabadko way fuduuday noloshiye adna faraaday keen qof haduu ku feeru xumo aanad filanayn waaye faraqa ku suro adiguna faraariyo فورچه هولا ایمان نینه فیدیو سالانتی فرین خیر لگرسی ایساگا فچعیه فرته کری وریگید فال خوما مایدو فلیر خوما قباته فکراده همیده ایو فلقه حاچه ده هفیدمه نیشه کده فچی داد غصه سیو چوچی فون که بینتا و حفرس که لیلیگا لوگو سی فوگه ایا هفدلی ایه کلیگی میلان فین تو گارینه ادیگو نفع دف فضول ماها نولوشيه فايدو دان كاغي فوچي وامر كاغي كوا فيد كاميريو فود حير ها نقونيني داقن كاغا فورارا فراقلين ششيه فساهاتكو كينتي ها فريسن كاليغا فلا شدو سدوييه فولي هاوشاكو تال إناد فحالا هاتا واشيد كي فردوسي فراهاقو يي مران فغير كان أكسونو فالكيو وانا أغانا فرالكيسة جوكتي أديغا كفوسي إلا آد فاشيلون تو تدكو فولي كمودانا فرحادادو كالاديمان سيدا فارحوتكو با وغوفي لاروبكي أديغو نافد علين تيو فرريمها كسوغالا فيلي غورد مانتود وحي آنفا يوبين فريعيسة ويدي حاسيد نموكا فرحالو سماحانا كفولدغو فينان كي نحلي قردقاي فيدا كاك حيي ها فريسان دغوهو ها فرورين وانادا اديغا كفانيي ها دياد فانداليو ماانتا هاي سفينوس بريتان فراشيو فكتا اوغوسا رايسيو فرحاد واد كنولان فيرا دير تحدايداني ما ها غولا كفوليو وحفضايد كو كيناي حديغا ها فكتو ديو فالاقان كسو هلي فريهيدا ايغا قبو إن كاقبان أنا يداو دياشي بفرها فيرا دير وإن مانسو أمبا محالا تشيفتو مرحالة دفرا بودانو نولوشا أكو تسيسو كو إفتيمي نيسا نمعو وحان لنغسو غيوا مهما هيدي عصبا إيو سدحلي دي إن إنتي لنو أوقو دي قلين سدحلي دا سيا مهما هيدي عصبا دولي بأفكا سو ماليكا كسو كردسي هرتو ميس أوران كرنا نمعوي أفكا سو ماليكا دولي وح قرانو بوغ لغو قرايو محال الرميال انت لو بوها غاقو لأورانا يد ان لو قداس افكا سومالي غالكا سالوغو بارانا يايو دي بوغاق يو لابي او غاربي لاد حايمي چرتو سيدي بي مهما هدادان لولا چان قبصان كرا ام بدد كردالين يرادو يو لبا انت اف سومالي غاكو هادا شوردن واعين ايقا داواي اف سومالي غاوا واح انقاد حايا ولي بشان تا سومالي يد سيدي بي ان اوران كرنا مركاني معي أف سومالي بوق بين أسامين إن أمبا محرسي أهرجل سعينا مهما هي ذاذن لباب كلاريكتو أو وحلاقة أخرستو أو دي بوقا أف سومالي جو قراني سدبي صورتك جلسة نمعو مهما ملا سامين كرا إنت إنو نوجود جلين مهما هي حاجة إن هر سؤال على مرك هوري وحي السويدين لي مهما ملا سامين كرا مرك هوري إن أنا جو نمعاهان وحن أمسيني لا سامين كرا sawta la soo wayn kara waxa weeyaan in qof kasta oo Ilaahay abuuray wuxuu dhashay isagoo unique ah oo ka duwan dhammaan noolaha kale ama bini'aadamka kale oo kaga duwan kartida iyo halabuurnimada qof kasta oo jira qofka yaani dadka kale uu ka duwan yahay waxa jira hibo isagu u leeyahay waxa jira awood uu isagu leeyahay oo aanay jirin cid kale oo marka qaban karta marka aanu waxna aaminsan horta koow in maamaha la sameyn karo aan maalmihiin sameeyay ba caqabado badan bay iga horimiyo dadka qaar bay igu wuri waxa jiray abwaana badan oo ka horeeyay oo aan maahma sameeynin sidee suuragal u tahay inaad adigu maahma sameysid eeg waxa weeye walaal horta afkiinu wada aragto uu burburay dhaqankiinu wada aragto uu burburay
هذا هو حلو بهي هي أفكينا يدغن كينا بربري إن لصان ولا يو إن أنا هو حنوار كي مهما إن نسمع يو إن يتهي هب أما قاب أنا أفكو صان ولا إنكرا إن تصالحان هذا إن دوبو كن غنا نلش إني هرة إرير مينيمو أما سومالي ده إني هرة إيه ما يشرين تدوح قرا سيدو كلنا ما يشرين سوشيال ميديا يي ورباهن تاني مكشرتها تعسيو حي كينتاي إن محن هذا يي أفكيني أولما waxa jirinta soo kuna maama hoodo lumay sidoo kale waxa jiray kuwayna soo gaaray waxa jiray kuwayna soo gaaray kuwa ina soo gaaray waxayna ugu soo gaareen jiil ba jiil yaani qolow cid baa u keentay laakiin haday jiri lahayd in la qori karo oo yaani aanu ay jiri lahayn dad wax qora waqtiyadaas waxa soo xigmada iyo waxa soo suugaan iyo waxa soo gabay may lumeen aanu takriyan ka fikiri waxa weeyaan nimco maadaama oo aad qarniga nooshahay مادام هذا رتيد أفكاره حال كمريو ميانة سمين كرين مهما عضو مدة دكتور كرديسي إسلامك حسنا عاد قرطه وأقولي برشيد اللي هو دكتور سيل الله هلا مهما يعدي سمسي وأي ماش أوقف حضو مهما هي أنت اللي سمين لكرن وأي قارنا لمن قارنا أولي لكرن عدي سمسي مركا حبي أرتا مهما ذي دوحن أنا قرتشيني تدخلني وذكرده هل كان كاي يدل كان هو وضع وأنا وضي دونا ولو ay jireen caqabado badan oo igu horyimay markii aan waday hadana wax kasta haddii aad inaad ku guuleysato waan aad u adkaysataa caqabadaha ka horyimaada markaan waxaan bulshada u gaarsiin karaa horta buug baan ka qoray 100 maamulo 3 leeyo anigu sameeyay kaasna aan rabaa inaan bulshada la wadaago waana ta kaliyan isleeyahay afka ayad ku yaani ku kordhin kartaa ama kor ugu qaadi kartaa tayadiisa een waa tahay nimco waxaan sugnaaba waa adigoo inoo bilaaba caawa hadal karimayno waayo mahmahay cusub baa leeyno haya oo waliba qofkii sameeyay tixraaciisi waliba aday sarbeebtayna ay xay inala tahay inuu ka faa'iideysanayna in sarbeebta nimco inoo sheegto nimco nala wadaag mahmahay cusub een waxaan ku bilaabmaysa sadex sadex waa u halis sadex sadex waa u halis nin busaarad saday bukaan waa halis nin been sheegay bukaas waa halis ruuxan wax barani baahi waa halis saddex saddex bay jecel yihiin saaqidku sareyn buu jecel yahay saboolku soor buu jecel yahay sarkaalkuna sumcad buu jecel yahay saddex saddex uma roona doqoni danteed uma roona dagaal dadka uma roona dabab leena dariska uma roona صدح صدح لجمع وايو امتحان الدوف لجمع وايو أضي أرين لجمع وايو وبدنا أوهين لجمع وايو صدح مر موبان هذا فان لو أتكيسن هبار حق درع يها ساو بينا تدخو وا صدح عنانت عبصد يعلمد صدح لجمع كعو حنا جد حولا قومد يحيلت سكيه صدح لنولو فكر كاغا فهن كاغا إيه فرحادة دا صدح من نستان ناغ هنا أستي نين نعبلي إيه نين ناغ بدن صدح لما ملايو سرخان سهن إيه سوكو صدح كفيرسو قور كاغا قعان تادا إيه قر تادا صدح نين كاغا كوغن صدح نين كاغا كوغن ديري كالين لان ديف قعان لان iya dhaqaaleen laan saddex gabadhaada kugu nacda fikir laan fiirsi laan iyo feejigna laan saddex meel ma gaadhaan ma safre ma samre iyo ma suge saddex kuuma taliso tala xume tuhun leh iyo tamar yare saddex ma naaxaan nin cudur hayo nin col hayo iyo nin cayra saddex saameyntoodu ma guurto jacaylka koowaad jabniin halisa iyo jaar wanaags nimco dee mahmahayo cusub baad keentay waliba jiilkii maxaa dhahda weeraha iyo ereyada u badani la jaanqaadayaan oy fahmayaan islamarkaaba waxaa laga yaabaa saddexley haddii loo dhiibo inaanay garanayn inay socdanayaan talo saddexleydaasi maxay ku saabsantay laakiin mahmahayahaada amba saddexleydaadani waxaa laga yaabaa erey isfurfuraya inaad ku tiri nimcoy maxay sideebay kugu dhalatay inaad mahmah samayn karto een horta walaal waxa wanaagsan haday noloshaadu ahaato oo kariyata yani wax la yiri hadeed wax la yiri oo waligaa ku meereysato oo aanad ka fikirin adigu maxaad keeni kartaa
وحن كوجوس ودعين بفكركي لكن هذا كفكر تي هذا محاد كين تام حاد سوق الرساء وحاد دعي كرتين وح بدن وأنا وأنا تفيلين والله جي أبو هذا أمم توصل برد كتير وح تشيب النقطان أي الله جي أبيني شفتو مركها ما أنا أنا كم إذا واحد علي وحن هن دنيير فربنا ودنيرة تد بنا ودنيرة بنا هن كده بنسكوني مداي مركان سكوني مي أيام مركا إن أوربا يانو هين أورو كاسو حي كهلي نين لا تي يعني تي دو دفيع نعتو كده واحد عادي وتتكو ده هذي إنه أنتي مش في الدو ضح منا كتر سن أورو كان هاي والله صوت كعي متك استاو صوت كع وحر هذا أبوه أم باكو ماه ما هاي أبوه أم بايري وذي الصوماليات بايري حكمة صوماليات باتري واندقيستي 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 حنري نمعي من تلك هاي استيقتو أيا أورن دانتا وحلا يري ما يبانري وأنا ترى هذا وحنري كذب أنا يسوق عادي مرك أنا يسوق عادي أيا سوق عاي وحنري إلى مع واحد يجلسين يبون بيريو وذي سمايد بيريو وحلا يري حكمة باتري أنا جو حكم مع معي كذب فصل لي وضعي أنا حكم مع ماذتي ده هرنا اللي يقوم برا نرضوان مع معي ما أنت أصلا سمين ما هذي دو جو الرئيسي وعايز سدح لي وحن سدح سدح في تعرين ساقد كسرين بوشعري وهذا الأرض كستو ساقد ما أنت ودي سيد هو ترى دي أفون فورا عشرة دي تذكر سؤال من ما هي أرض دي فون فور كبحسس هو واحد جرنين مرك أصلا تذكر ترى دي هبلو محط شعلان لهيد إن نتيجة فون فور كات كان تو إيه بوست في كورونا هذا أهم بمايو إن سركال كنا سمعت بوشعري هاي سوال كنا صور بوشعري هاي يعني قف بقى هنور دي بعد سنة هدي ترى دي محط شعلان لهيد أنا كسيو واحد وجوه رئيسه ودي طلب لنا هو وحنا سركال كنا سمعت بتشعري قف كستو يعني عانا أما قف كستو مصوت صراحة استم بتشعرين وسمعت يشوف مركها أنا دلوع ده نسمع ده حي هاي سركال كنا سمعت بتشعري هاي وهاي أنت أنا ماشى سكوني مي إيه وضفرنا يعني وحنا دلنا سمعت أورك هنا كروق عنا صار يقول الله تمام تيكو هذا إن وايد حيين أديكو قف تفرديا محل يريو مهما واحد أديكو إسلا دقيقة دي بكيان تي مهما أديكو لا ده هو ولي بكو سابسن برنامج کدودتین اورکی نخوسیهی نیم اینجا میتین مهمهای دینا این تای نگم ایکا بغل مهمهات بینو هیسا برنامش کله شعله ایام بالن قاضی اینا نیم اینو گیرو سی درستن اینو گو دکتر مهمهای دستی او گردن این تبرنامش کن کحران یه این تارکی دانتا یه ولی بردمان بشه و این تسومال سومالیه میلکستی چوگان ولی با افکا که حالا سنیم افکارن هست کن فرح دانا نیم مهمهای دینو سو بندیکتی نیم واحدی شکتی این تان مهمهای دستور قانون این از مهمهای عصبه ایش دولی به او سو بندیکتی ابوانو یا ابوانو محل را در افکهایو کهدانه کریقانه محل را در لوگردم بیاد دگنکه محن آن کرنا ابوانه دست دن لبی است دستور قانونو کودو سو بندیکتی مهمهای دکوری آدکسی ده برشو این تلو دهگ این هر تو حاشیه داد حال داره و افکهای دگنکه مرکین که حالا نه دیب لوگل نقض. And laba abuun baan u tagay abuun in dhalinyaro ah oo shaacir oo runtii dhaqan yahana oo dhaqanka xambaarsan oo suugaan farabadan haya sidoo kale waa Muuse Cali Faruur oo isaguna abuun weyn labada abuun baan u soo bandhigay oo aan markii hore u geeyay isla markaasina waxay igu raadeen in hala fadhiisan in dadka ugu gudbi waxaan bilaabay inaan qoro markaas oo aan buug ka dhigo buugina waan soo saaray insha Allah waxa uu shiis waan ku jiraa isha allah waxaan rajaynaynaa buugaasina inuu soo baxo nimcana barnaamij kale ayna siin doonto mahmahayadan inoogu soo bandhigi doonto nimco in kama dhargeyno waqtigina inoogu koobay oo gabagabadii barnaamijkan ku sii siqeyna suugaantaada iyo maasooyinkaaga iyo gabayadaada iyo loo mahmahayadan cusub ka dhargimeyno in aynu laakiin gabagabadii barnaamijkan ku sii siqeyna nimco hadaf waa gabay la wada yaqaano in maxaa social media xoog ugu faafay qof kasto daawadana noloshiisa wax ka bedelay hadaf maxaad ku sameysay nimco sideebad u sameysay hadaf gabayga waxa la yiraahdaa hadaf wuxuu soo baxay 29kii bishii 10aad 2016kii maalin sabti ah gabaygan runtii waa motivation ama waa dhiirigelin wuxuuna la hadlayaa dhalinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogto wuxuuna ku dhiirigelinayaa inay hadaf iyo qorshe sameystaan taas waa ta keentay dhalinta Soomaaliyeed inay ummadaha caalamka ka dambeeyaan ama dhalinta dhigooda ay ka hooseeyaan way ka saameyn liitaan qorshalaanta iyo hadaflaanta marka gabaygani wuxuu ku dhiirigelinayaa ummada Soomaaliyeed gaar ahaan dhalinyarada inay hadaf iyo qorshe nolosha ka yeeshaan taas oo ah habka kaliya ay ku guuleysan karaan
أن نمعه قبيضة وحي وبدينه بدي ركلين مستري أو نمعه وضني بين نمعه مجاية كلو دي ركلين تكو سابسن الله بحضا أنبلغو بحياة بي أحايد وآي مركز تدالين يردي يبرشدي بتسوو تشيدي نساكو التهريب كاكينتي يكو أنلوشي سي وصحي سبع يكو أدفيرا دير تستيبع مستري نمعه أن ولا الهرطة كاين تامر شدو وشيرو أي أحمر كوربا وعي قرين مركبة واجبات سارن إن برشيد وعي قليو وحرتشين يعني نم عي كفاءة إذا استاندلي يرفع ربضن أو كداون السو اللي بكو حرام برنامج شدة هذا حوق نوانو أركي برنامج شدة هذا إن لو حرام يهاني ببطت كو حرام بان كم إذا هاي إن نم عي أنت هنا نو مصدي هدف وجود قلين كنا سو جب جوينا برنامج كسي دقيه هنا أي وجودن بيسو إن ما استدي هذا فوقف كستاب هدف كيسي بقول تلمام سوا بانسو إن بدن كوركتي سوشيال ميديا ها إن هل كيات كسلام ساني معي برنامج قال أبور كهير قالي إن هرت وحن كسلام يا ومدة الصومالية ميرك استوي جوكتو وحن سك جارو سلام يا داني يردا ميرك استو قف داني يري يقطع وانا يو وان سلام يا سيدو كلو حن سلام يا ويدي يا بها يو ولا الله دي يا أصحاب تيدو أنا هل كان كسوكو بكرينين سيدو كلو حن سلام يا عد كستو مجا يا مقال كي جب كرنيس إن وقت هاي هدوء إن وحن إذا كتجي يا مصدي هدف ينمع أو هدف كي ينولشي إذا تصي صاد ولي ما تعلى هاي ند مصدا دي رجلين تاعي هدف كي ينولش عادي كويفتي من إسا أتقعدن دانتو قبل قبل دي يجنتي برنامج كهل أبور كهير قلي كم رد عيا مقال كأقروح تبدل وحاجة عنك جستو هي جنو كشرع ودان إن إنه إنجا إصلاح رينو أم بنمع إنه إمحال هذا إنه تبيسو سوغانتي ذا قروح ذا بدل لي ولي ومهما هي ذا عصوب إنشنير محيدين أحمد ولي كما رد يمو قال كان قروح ذا بدل لي وحاي إنشنير هيغن أغو تشري عبد الرشيد وآنيق يدامان بحضا استارتي في إيا نمع وداني أو إذن كتغينا هذا فيالو واتان هوبكي سبار ديغان هيريا ذاو تشري مانتنا هدان لي هرگرينكو مابه هساني هديان هنغول كي يكفروه تدي ورنكا حب كل لغد و آن اوجستی تا هورنتا من سعده آن هواي يا من تنها تحدني و حال دار قرنه. ادويه دو هواي ان قدر متيجين هيگ ده سره. حب سنبه مرکی هوره آهاي دهوعي آچواي. هر رات کی مرکی او بطهی همیلیه شنی. من تنها هم کودی دشوا هدم بیچوگانی. هدفیه لصو مالیه هور مروا داره. هدفیه لصو مالیه هور مروا داره. هگرشادو آدای کوگو هادو گگی هباس وینه گالا دو هک بی کل ربان هاسوسی قدنه هد تیلی من تو کرد هر عجوق تای هر دفعه ای آرکو ما عنا هیب تو حراده هیین کانو سود دلی نسگو ها ما دعف صدای معلن تو هیل به نیش عنا هیب دی بی هلی نیم مرکاسو دیگاه عبو گلای هدفی لسو مالیه یهرو مرواد داره هدی آن هروب کیه لطولین هانت گریگین حالا ها ارمان بعد هر راده دادو نگانه مرکی از هر دو مال ده داده این کسیک تای هنتی داد بدن بعد نفی های ابد حالی سای این ات های حالیه ای بان ات قرن هیفت شرفتی هر داد دوی بدن تو هد هد ندان تای ادیگون هلگمین بعد رفته هر عمر کویالی هدفی از سومالیه ایمیلو انگورین وحن بعد هوگان نگان کرتهای رشمال دیرا هدیات استریفی عنیه هیکسی لید های هدفی از سومالی ایمیلو انگورین. حال جنگی آرنولش و هرر کلادر. هب یه عوام کوبدن هاتن دنی دی. و حالا این تودی بدنی هر مرکانی. وحیات هبیس هر دولگو هر داده. ولی رو حمبابری. ایان همیلادی توزین. ولی رو حمبابری. ایان همیلادی توزین. این کستود هوا ویدرتی وحد هباین ایسو. هوشی سوا لقعه هدیا گرانه. isagoo hankaagii ku jira habka noloshaada halka dhigin hagaasku ku jiroon haybta kula sheegan ogow haybada aad iyo halkaan heegan ugu baaqdo adaa harag madow iyo ku xira halka beenaade hinjiyo hankaagii fogaa horana siyeego hantaba gunta laga tola hadalka Soomaali qorshahaaga hoostiisa ee helinka ku jeexan hanashada wixii aad rabta heegan loo yahay hog madow hadii aad rabto dhilo wixii sooto هگر دام وای که حکت هاولیاران ملهه، ایلا آدها رادود این بدن حکم کن نالاتو، ایلا آدها باز که گشود هانا قوکود دارو، ایلا آدهاییان که ودود هیفک کات کات،
إن أظهر مرصوتا بتا وهل أن شرين هذا في الصومالية هملو أنجورين ولجا هل هيسيا هنقن هيل كقول دين ولجا هن كأجي فوجي هوش جود هاجا وحي أظهر وترن ستاد قولكه بساي وحد ما أنت سهل اللي هيد بريتها وهيسين هريدة دشة دي هيركا لجو هيا مايو وأد هابن دون تا أنت هذا دو تهاي هم في إيو كل الباحجة هلي تسيناول هند كاسر ريه هدين روح عن تيلاه وحا عديقا هول كوغو فلان هيركا تهاي وحي آن هبورين كدروغ هلي سويا يعني وهدو حمانتي كال هاكا بادوراني.